aynu ku bilownay khilaaf ayaa ka taagan in kulamada labada gole ee baarlamaanka ay si wada jira u qabsoomaan iyadoo guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo hadda uu kulan uga socdo magaalada muqdisho arintaasna ay uga hadlayaan iyadoo sabtigii lasoo dhaafay si rasmi u furmay kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya waxaa soo baxaya ismarwaa ka taagan kulamada baarlamaanka labada aqal oo ay noqdaan kuwo si wada jira u qabsooma wixii hadda ka dambeeya ismarwaagan ayaa yimid kadib markii guddoonka labada aqal isku fahmi waayeen in warbixinta guddiga wadajirka ee labada aqal ee loo xilsaaray dhammaystirka xeerka doorashooyinka inay wadajir labada aqal ama si wadajira labada aqal loo horkeeno wararku waxay sidoo kale sheegayaan in guddoonka aqalka sare uu dalbanayo in kulamadiisa gaar noqdaan sida horey sharcigu u ahaa islamarkaana warbixinta guddiga wadajirka ee xeerka doorashooyinka gaarkiisa loo horkeeno guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa hadda xarunta fila hargeysa ee magaalada muqdisho waxay ku leeyihiin kulamo ay arrintaasi ay kaga hadlayaan wixii kusoo kora dhegeystayaal wararkeenna iyo barnaamijyadana soo socda aad ku maqli doontaan ama boggeena internetka radio kalmir.net halkaas ayaan ku qori doonaa ee isha ku haya madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ayaa saraakiisha ciidamada ee ku sugan xudur waxa uu amray in ay si deg deg ah go-doonka uga qaadaan magaaladaas kadib booqasho uu goordhow ku tagay xudur waxaan ka wareysanay wariyaheenna ibraahim maxamed khayre waad mahadsan tahay waxaa magaalada xudur ee xarunta gobolka bakool saaka soo garay madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane cabdicasiis maxamed xasan lafta gareen iyo wafdi wasiiray iyo xildhibaano dowladda ka socda waana usugaan sheegeen inay safarkood uu ku martamo sida uu madaxweynaha uu sheegay maxkamadda gobolka bakool ee xarunta laga dhistay oo dadka degmada ciidanka guutada sagaalaad waxaana uu ku dheeraaday markaa madaxweynuhu ma ka hadlay arrintan go-doonka ee magaalada ku jirto iyo sidii looga qaadi lahaa waxa uu ka hadlay hanaanka ciidanka hawga dalka soomaaliyeed ee ku sugan guutada sagaalaad inay gaadindaar yihiin dowladda soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigana uu sheegay sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha inuu kala hadlay wasiirka gaashaandhiga iyo dariha ciidanka hoogga kuma amray inay waajib dastuur ee saaran inuu yahayna u sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gaaraan gaarina ay la soo gaaraan dawana ay la soo gaaraan waxaana uu arka ku adkeeyay in ciidankii degaankaas ka warbartay hawaayadoodii la gaarsiiyey magaalada baydhabo iyo magaalada caasimada ee muqdisho iyadoo la rabay uu yidhi in magaalada xudur gudaheeda lagu daaweeyo iyadoo isbitaalka degmada xudurna wax dhaawaan laga helin waxaana uu sheegay inay wargargaasii soon doonaan iyo saraakiijyada kala doon la badan doon uu sheegay waxaa ka mid ahka amaraka murgaday garasweyne iyo degmada rab hore iyo tiirnu laga horeyn doono sida uu sheegay ciidamadan ay si soon doonaan la rabin in ciidamada soomaaliya garab istaagaan kelia la rabo inay gaarid ay ku dagaalamaan ay ka codsanayaan dowladda federaalka waxaana uu ciidanka amray inay howlgallo joogto ay sameeyaan tarisyo wareega ay ka samaystaan deegaanada dhowdhow shabaabku ay joogaan codkaas aad maqlaysaanna waa wareysi aanu ka qaadnay wariyahan ibraahim maxamed khayre oo jooga magaalada xudur iminkana gaalkacyo aan eegno ciidamada amniga ayaa magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug waxay ku qabteen dad iyagoo iska dhigaya al-shabaab lacaga baada ka qaata ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanadaas hadalkan waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka puntland sidoo kale wasiirku wuxuu ka hadlay beegsiga al-shabaab ay ku hayaan guddoomiyaasha maamulada degmooyinka ama gobolada ee puntland wariyaheenna axmed maxamed ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya maxamed cabdiraxmaan dhabancad wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka puntland mar uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu soo hadal qaaday sababaha ay al-shabaab u dilaan guddoomiyaasha gobollada puntland waxa uuna ku tilmaamay arrintaasi in al-shabaabku ay aaminsan yihiin in guddoomiyaasha ay yihiin kuwa xambaara fikirka dowladnimo sidaa darteedna ay u beegsanayaan sidoo kale waxa uu sheegay in al-shabaab dilka ay ku hayaan guddoomiyaasha gobollada ay tahay mid ay ku mooraal jibinayaan shacabka reer puntland si ay u baqaan waa sidau hadalka u dhigay iyaga waxay la tahay guddoomiyaasha gobolladu waxay ka mid yihiin kuwa xambaara maxaa la yidhi matala siyaasadda iyo dowladnimada oo gobollada ka hirgeliya marka waxay la tahay inay madaxa dadka ay ka galaan si dadku ay u cabsi ay u geliyaan oo u dareemaan inta ka hooseysana inay baqaan laakiin taas ma dhacaysa haddii la ahaydmo kii dhintay ilaahay baa u naxari ilaahay baa oofsaday jannayna ku gelayaan haddii ilahay gacmo ka xaqdaran baa dilay dowladduna waxay ballan qaadaysaa haddii la ahaydmo kuwa bedelayaana inay noqdaan kuwo haddii la ahaydmo u aarguda kuwii iyagana ka horreeyay wasiir dhabancad ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in ahyaan dad ay ku qabteen howlgal
kuwaasi oo ka shaqeynayay u hanjabida dadka reer Puntland isla markaana ay ka qaadan jireen lacag baad ahay. Inta wuxuu raaciyay hadalkiisa in dad ay ku casuumeen tacsida gudoomiyihii gobolka Nugaal ay ka baaqsadeen nimaanshaha tacsida xiriir ay la soo sameeyeen Al-Shabaab darteed. Qaar waxa lagu macneeyay inay baqayaan oo la soo wacay oo la yiri ma tihi karaan tacsida gudoomiyihii anagu aanu dilay oo argagixisadu ay waceen. Baaritaan ayaana ku socda kuwaas. Baaritaan kadib waxa soo baxay waxa weeye qofka hadduu ahaa qof la baqmaalayeena haddii cidii baqmaalaysa inaan ka fujino ka qabanno oo tilaabooyin laga qaado. Dowladda xataa waxay dhawaan gacanta ku soo dhigtay la soo qabqabtay dad aan xataa argagixisa ahayn laakiin iska dhigi jiray oo inta mas-uuliyiinta iyo odayaasha waca iyo ganacsatada lacaga baadaha ka qaadi jiray. Marka waxa weeye cidda baqmaashay in laga fujiyo oo gacanta lagu soo dhigo oo hortooda sharciga lagu horgeeyo. Haddii ayagu ay yihiin kuwo u shaqeynaya argagixisadana in ayaga sharciga la horkeeno. Gudoomiyaasha gobolada Nugaal iyo Mudug ee Puntland ayaa waxaa lagu dilay qaraxyo ismidaamin ah, waxaana mas-uuliyiinta arrintaasi sheegtay Al-Shabaab. aad buu mahadsan yahay wariyaheena Axmed. Dhinaca kale, Puntland waxa ay shaacisay magacyada mas-uuliyiin hore oo ay sheegtay in ay qalqal gelin ka wadaan deegaanadaas. Cumar Maxamed Soomana ayaa dhammaystiray. iyadoo dhowaan saraakiil iyo ciidamo hore uga tirsanaa maamulka Puntland ay shaaciyeen in ay Puntland ka go'een oo ay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, haddana markii ugu horreysay xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan Puntland waxa ay ka warrameen arrimo ku saabsan ciidankaasi. Muuse Saalax Guuleed oo ah gudoomiyaha gobolka Gardafu bariga fog ee maamulka Puntland ayaa isaga oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaciyey magacyada xubno mas-uuliyiin hore uga tirsanaa Puntland kuwaasi oo haatan ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Gardafu, isla markaana uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan tallaabada ciidamada ay ku dhaqaaqeen oo ay ku sheegeen in ay Puntland ka go'een. Muuse Saalax Guuleed ayaa sheegay in magacyada xubnahaasi ay ka mid yihiin gudoomiyihii hore u maamulayay gobolka Gardafu ee lagu magacaabi jiray Maxamuud Axmed Caynab iyo mas-uul sare oo ka tirsanaan jiray wasaaradda kalluumeysiga iyo qiraadka badda Puntland oo lagu magacaabo Mahad Carcar, kuwaas oo ka caraysan sida uu sheegay xilal hore looga qaaday kadibna ay abaabuleen ciidankaasi si ay qalqal gobolka uga abuuraan. Waxaa gudoomiyaha uu sidoo kale sheegay in asaarta hadashay aysan horey uga tirsanaan jirin maamulka Puntland balse ay hayeen dhalinyaro deegaanka ah oo la soo aruuriyey, kuwaasi oo ay abaabuleen mas-uuliyiin ka caraysan xilal laga qaaday. Saba inay u fushadaan iyo meesha ay uga muuqato raggaasi waxa weeye waa dad horay maamulka ugu fashilmay. waxaa ka mid ah iskuduwihii dowladda, iskuduwihii wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda, shaqadii waa laga qaaday, iskuduwo kale la magacaabay. waxaa kaloo jira gudoomiyihii hore ee gobolka Maxamuud Axmed Caynab, isaguna sidaas oo kaleeto waa dad qaranlayaal ah oo shaqsiyaad ah oo maamulkii iyaguna markii laga qaaday shaqadii ay ku fashilmeen waxa weeye itijaah yeelo waayeen, wadi waayeen, iyaguna waxa weeye waxaa arrimahaas oo kaleeto ay dhaceen oo sida u dhaceen amniga. waxaan leeyahay abni darro deegaanka kama jirto, wax deegaanka abni darro ah oo ka jirta ma jirto. waxa weeye nimanka 22-ka ah waan idiin sheegay oo la leeyahay ciidankii abniga ay ku tilmaameen waxa weeye dowladda uma shaqeeyaan. waxa weeye waa dhar adres baa loo gashay, waxaa loo gashay tuuta, loo gashay tuutahaas dadka qaranlayaasha ah oo jadada gaarka fashilaya ayaa u geliyey. hadalka ka soo yiray gudoomiyaha gobolka Gardafu bariga fog ee maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo baraha bulshada iyo hadalhaynta deegaanada Puntland ay si weyn u qabsatay arrimaha ciidanka ka soo muuqday. baraha bulshada isla markaana deegaanka Gardafu ay ka sheegeen in Puntland ay ka go'een taageerana ay weydiisanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. maamulka Koonfur Galbeed ayaa beeniyey inuu soo restaa ku sameeyey wadahadalo dhexmari lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. warkan waa war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana arrinta lagu beeniyey. wariyaheena jooga magaalada Baydhabo Axmed Saadiq Girow ayaa warkan inoo soo diray. war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu beeniyey warar sheegayay maalmihii ugu dambeeyey in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ishor istaagtay shir ay wada yeelan lahaayeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. war saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu u qornaa sida tan: waxaa baryahan si weyn ugu badanayay baraha bulshada warar been abuur ah
oo lagu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo horistaagay wada hadal la qorsheeyay in ay dhex maraan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada hadaba warkaasi waa wax wal kama jiraan waana been abuur si aad loo soo dhodhobay sida lagu yiri war saxaafadeedka waxa kale war saxaafadeedka lagu sheegay waxaad la socotaan in dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada ay guddi u saareen wada hadalladaas iyo diyaarinta waxaana guddigaasi ay ku dhex jiraan doodahooda ku saabsan ajendaha shirka goorta iyo meesha uu ka dhici doono si markaasi ay isugu yimaadaan madaxda dawlad goboleedyada iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war saxaafadeedka ku sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diyaar u tahay wax walba ay go'aan ku gaaraan madaxda ugu sareysa dalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka war saxaafadeedkan ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegaya in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo horistaagtay kulan la qorsheynayay in ay wada qaataan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka Axmed Cabdulqaadir Yarow Axmed Sadaq Radio Kulmiye Baydhabo isla wararka Koonfur Galbeed inta aan ka bixin maamulka degmada Xudur ayaa sheegay in saraakiil shabaab ah lagu dilay dagaal ka dhacay degmada Xudur Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiray warkan iyada oo saddex maalmood ka hor dagaal sababay qasaari isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaanka Abal ee hoostaga magaalada madaxda gobolka Bakool ee Xudur ayaa dagaalkaasi markii ugu horeysay waxaa ka hadlay maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool Maxamed Macalin oo la hadlay KNN ayaa sheegay in 530 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo 5 ka mid ah ay yihiin xubno sare dagaalkaasi lagu dilay inaan mas'uulina ilaa 5 qof oo 6 qof oo mas'uulina waa ka dhintay ee la garanayo deegaamada lagu garanay deegaamadan waa ay naqaanaan ee nimanka nabadgelyada iyo nabadgelyada dadka waa ayaa maadiyadooda ka dhashay waa la iskarinaya marka runtii dhibaato badan loo geysay waana khasaare badan yihiin new naman badan waa nimankaas runtii ilaa 5 qof oo 6 qof oo ayaa deegaamadan u dhashay dadkan oo gobolka deegaan badan ayaa u dhashay dadkan waa saalu socotaan waa jabhad jabhad markii duurku ku jirto meesha target ay saaran yihiin for example waxay u magacaabaan dadka gudoomiyada ee gudoomiyada gobol kale saldhig kale ciidan saasay ku magacaabaan dadka dadkan dil noo sheegay saldhig iyo degmadii iyo dad oo mas'uulin horey loo magacaabay saas ahaan jiray oo maana marka loo saas ay u kooteen ayaa aynad amiiray leeyihiin kulli amiiru ay amiira amiiray lahaan amiirna ma waa buraade marka saas ay ugu yeeran dadka amiir hibal ay leeyihiin marka kulli dadka saas wax jagooy saas ayaa ku magacaabnaayeen lixdii bishan oo ku beegnayd maalintii sabtida ayna soo dhaafnay ayaa dagaal ka dhacay deegaanka Abal waxaa saraakiisha ciidamada dawladda ay sheegeen in dagaalkaas ay ku dileen in ka badan 5 ilaa 20 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab